Naasmadan ayaa waxaa lagu taageeray xildhibaan musharax dowladda federaalka ee Soomaaliya Faadumo Diiriye oo ku dhawaaqday inay xilka u tartamayso. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoole iyo aqoonyahanada ayaa munaasabadan inta badan ay kulmisay. Waxaan ugu horey halkan ka hadlay wariye Xuseen Xasan Cadde oo faahfaahin ka bixiyey taariikhdooda iyo waxqabadka musharax Faadumo Diiriye. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoole ayaa iyana si magaciisaal u soo dhaweeyey. iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacadda ay kaga qalanjibisay Faadumo Diiriye waxa ay ka baxday jaamacadda Queensland ee dalka Canada, waxa ay ku takhasustay cilmiga maamulka iyo ganacsiga, waxa kaloo ay ka shaqaysay mid ka mid ah shirkadaha information technology ee dalka Canada ee ugu weyn, waxa kaloo ay ka shaqaysay qaybta isgaarsiinta oo ay ka shaqaynaysay muddo gaaraysa 6 sano. Ugu dambeyn waxaa kaloo ay ka shaqaysay dhinaca farsamada. Dhinaca siyaasadda ee Faadumo Diiriye waxa ay soo noqotay xubin ka mid ah xisbiga cusub ee loo yaqaano NBD ee dimuqraadiyadda ee dalka Canada ka jira, adeeg caafimaad oo dhammaystiran, labo, in aan dhalinyarada u sameeyo shaqo abuur, saddex, inaan horumariyo wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Cayn, afar, inaan wax ka bedelo nidaamka waxbarashada ee gobolka Cayn, anoo u bedelayo nidaam casriya oo iskula xidhaya nidaamka waxbarashada gobolka Cayn iyo nidaamka waxbarasho ee ka jira dalka Canada. Soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow musharaxiinta faraha badan ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku soo dhawow. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo damacaaga siyaasadeed. Waa gabadh heer Buuhoole ah, laakiin hankeedu waa fiican yahay. Waxaanu leenahay hankaaga ha ku qadi. Faadumo Diiriye xildhibaan ka federaalka u tartamaysa ama doonaysa inay ka qayb gasho waa soo dhaweynay. Waa soo dhaweynay. Soo dhawow Faadumo Diiriye. Hambalyo si fiican ku soo dhaweynaynaa. Faadumo Diiriye oo u sharaxan aqalka baarlamaanka hoose ee Soomaaliya, waxaan leenahay soo dhawow Faadumo Diiriye waa kugu soo dhaweynaynaa golaha musharaxiinta ee gobolka. Waxaanka bacdi Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye waa u hambalyeynaynaa, waana shaacinaynaa, waana soo dhaweynaynaa kursi kastoo ay u sharaxan tahay. Faadumay ku duceeyaa dadaalka badi, Faadumay ku duceeyaa dadnimo lahow, Faadumay ku duceeyaa duruufta eeg. Midii lagu soo dagay loo duceeyo noqo, midii lagu soo hirtay lagu hiroobo noqo. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa ballanka aad qaaday, haddaad ku guulaysato tii oofisa in Alla kaa dhigo. Soo dhaweynaynaa dhammaantayo, waa soo dhaweynaynaa. Haddaynu nahay dowladweynta reer gobolka Cayn Buuhoole, haddaynu nahay mataana Hawd, haddaynu nahay kulligeenba waynu soo dhaweynaa. Cayn Faadumo Maxamed Diiriye, Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye, Faadumo waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Faadumo soo dhawow, ku soo dhawow golaha shacabka, aqalka shacabka ee federaalka, ku soo dhawow gobolka Cayn oo dhalinyaro iyo odayaal iyo muxuu ahaa dhammaantood gobolka Cayn ku soo dhawow. Kursigaas haddii uu kuu yahay khayr oo gobolka khayr uu yahay, adiga khayr kuu yahay, ilaahay ha gacantaa kaa geliyo. Maxamed Maxamuud Diiriye deegaankan wax badan bay ka qabatay, sida runtii marka LDP-yada Shangale iyo Ballidocol sanadkii 2018 waqti aan u malaynaya ba inoo timi, xilligaasoo dadku abaara ku jiray iyo biyo la'aan fara badan, waxa ay gaadhsiisay deegaanada magaalada ama ha ahaato ama LDP-yada ha ahaatee biyo iyo raashin, iyadoo ay isxilqaantay oo iskeed u keentay. Cali Cismaan Iscaaro Dhajar, wararka raadiyaha ee telefishka SBC, magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.